باص ومرك صعدوا عن وين مرك حبضها أنت لقى يا كو جواب عندك أنت بيمله وحاس حبضها لنبو توم بالو توم أنا ما وحنا لبا أسكري بوليس ولي بنا ساحي بدي سأيا كم قن سلاد عبد الله فارح فرجيتو وأنا إسكو صليك شق وذا جها كلينا إن بوقا يكبضين أي دفاعي سأه شنتي بيشي سديات لبا دكون أفري لباتن قال يبرسل الله وطلع جلنا سينا ذا أسكرتا صليك هذا جمد وذا جري قبل كبنادير كاول جشا هيا مر قرى لغا ور هلي دريان كحبض باسها او اسقبسدي وانا رصاصتي او هورين او كو غيريوداي مرحوم اكس دبليو بوليسكا عبدي احمد عدو معلنكا او ايده سنه كو توراي هادله ماد اه رصاص كليان حقتي وحانا كو بخاي مرحوم اكس دبليو بوليسكا حسن موسى عبد الله فغاسه او جيدكا يانا مركا اها بحثد لو نشر جبينيا صاحبده كلي اي بوليسكا اي دينا عبرسده كو سغنا سي او سن اوسو بخين وخ غورمد اه gacantana ku dhigi karay adeesanaha aan daawano bayaanka dhacdada dilka qolka yibarsada ka dhacay oo maxkamada lagu soo bandhigay obiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig banaankiis iyo irid kala irid banaan oo dhankaana oo derbiga xeendaabka weyn ee ku xiran tahay wuu soo baxay wuxuu soo aaday iridan markuu soo kaadi ka dib ayuu u yimid saddexda askar hadda aan keenay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen labana dhankan safiitada ay ku aadanayeen oo qolka oo joodiriga u yaalo ayay dhabarka u saarnayeen askariga kalaanta ee la yiraahdo Shaaficina wuu ka soo horjeeday halkaan oo fadhiyay wuu soo laabtay wuxuu dhahay sigaar hal shido arintii marka lagu qoslay oo arintii ku xumaad guduhu galay gudaha oo galay duceel badaw ninkaan oo jeefo waxba inta ku bilaabay isla markii mar ragaan hadana rasaas kale ku bilaabay sidii lagu kala orday xabadihii tirabeel ah aya safiitadan ku wada yaalo ee wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba marxuumka qolka ugu jiray ku jiray sababta wuxuu islahay ama qori kula qabsadaa madax ayuu ka toogtay marxuumka labaadna halkaan uu fadhiyay safiitada uu soo dhaxmariyay yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynay oo dhahay anaga xataa ilaahay na badbaadiyay way fadhiyeen meeshaas sajaayadii ay ku korsaxdeen dhamaan safiitada xabada ku wada yaalo oo soo baxay banaanka iridan soo istaagay isoo raba inuu baxsado anta askar oo keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday askarigii soo qabtay askarigii banaanka dambe markuu inuu baxsada rabay ganjeelka dambe heegiga guud lahaay oo ganjeelka ku xiray iyo taliyihii saldhiga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay sidaan inay maxkamadda horta markii hore u fahantay sida loo kala fadhiyay waxa ayna maxkamadda la hadlay oo maragii ahaa taliyaha saldhiga degmada wada jir iyo askarta ciidamada ah ee iyana goob joog ahaa oo dhiib markuu dhiib shan daqiiqo intan ka soo wareegay أقول كده عايز حكي يرتم أنا باس. مركي كيرتي من هذا نرسل عضو يرى حاد عيور مرك. نكمل بقول ما شو كده حاد عيور. بس يوري ما حلنا حاد عدو سيدا هو هون أكتر كأنه باس معنا. باس كمر كنا أكتر كأنه عن بوتني كده عنه. مرك اللي بيريدوا مرك. يريد سانة يريد تاسوا مرك. kasoo dhaxbaxay kasoo baxay iridii luuqii dheeraan kasoo baxay marka yar kale meesha la joogay iga soo dowbooday marka luuqii aan kooda ararnay luuq markaan kooda ararnay xabadihii ka dhamaadeen oo yar staff kamida oo wari adiga ii imaaw adiga ii imaaw qorag halkaas soo dhig ii imaaw adiga oo tigi qorigi ka qaaday laba qasno ka qaaday igee yar xabsiga si degdeg xabsiga u geeyay baas marka socdo aan wiin توغنا ما نقص ما نقدر حق الله انك نول انا نفتاين اله اله نفتها نفتن اله قاد اله انا هاير مركي حبديه نو سو هوفمن هوفمن انا مركا وا اسكابي مو استيد ان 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 لا حربنا ان قف كلا يا بدبادين من تيجا وا باي عملنا ما الى قدمتاني مركا وا دبعدي سيدان هاي اسمد وحينن شنقرتي سي وسوت وسوت حبديه نو بار ماشي كو عاي مدهي غاتاي باشي سف baashi karo hata soo daasay mid xaqiiq ah bixinta waxa dhacday marka dajjaq aan maqlay dajjaq dajjaqdan maqla arraani marka iridi mar loo baahay tii aan ku arraani yarkaas kaleento asigana geeska irid agteeda meesha fadhi meesha asku loo dirqin bir iyo marka bir ay meesha leedahay luuq marka bir ay leedahay marka oo luuq aan marin bir dheer ay leedahay hata kabalaan aan ahay kabaata ma wadinin meeshii aan ku arnay barxadan soo aadnay asoo markaas qeylina oo dhaha taliyaha ciidanka leego xabadii oo dhan soo bilaabay markii
مركو صوب اللابي ورقافي ما كرتم على تريا عينك بيقولش كلاو واللاني غيلو قال مرك بس حبذين وودي أنا مرك برحدي أسكرتي إيه جوتي أسكرتي أسكري واردجا هي أسكر قلاش كصوب حدي ومرك هالتحاضر هاد برحدي أسكو معنا حان أركي ده قبتن لبني ما اللغة أنا لقب حبه معنا بيركو قايا لبني ما كسب بعسان أركي لبني مرك أنفيري وأخون سالس لمرك لبني ما استاف كلام ذي شافعي يبلن حالنا ورحب بدل أنت كسر عدن ورحب بدل جوري كسر عدن يدن نيك السلاح جاية ومد الباب أوي برتي عن دفاعك وضح إحنا سلام مركب ياك مركب يصاب بعين هل ما قرر وتنك القرم وين برتي عن دفاعك وضح إحنا نيك يا أوقي الله منه ورسلاه حدا ورسلاه وحب بدل ما ومد والله يس حوله تلي بليس كليه معنا ليسو اللي من عد بين عدنا أو إيه ما كرت ما الله معنا تلي بليس كليه عد كليه إيه من abbar waxa meesha isku haysan mudan ugu doomiyo waxa uu dhaacana adigii maw kaal adigii maw qor iska dhig qorigu aan niki macna qor laanta u dhiibo shaafi waa u tiga si xabadiya ka dhamaado markaa ma faato waa sabac daaqada ugu hadla markuu soo sidaa qor iyo daaqada u sarna ana banaanka u tagna qor aan heeste waa isla hadleena ii maad u dhano kaal adigii maw qor iska dhig waa sabac irida inta uu soo gaarno irida maarte markuu soo dagaba waa qabta aniga qoriyan afkiisan qabsade oo kula dhiyo oo dhaamacna nin saasameeyo waxa uu dhaa yaliiso dhiman laba qasnad uu dhiibay birta waxaan geeyay oo biyan geeyay ilaahay amarkiis tali saligi dadka imaadaan qoriga ku wareejiyo ninkana sidee lagu xiray saaso ilaahay macnaa gacanta uu soo geliyo ilaahay oo fuuday inaan qabano maana umadda inuu la yuur oo meesha xabalna kariyeen macnaa ayadoo nin kamid staafkiiga oo liraado aan abd xasan abd rahmaan tusbaxle oo qorigi ka haayo ninkiina oo macnaha oo biiga hortiisa meela oo taagan saas oo lagu haayo ayaan u mid waa soo galay waxay wareeyay maharaay waxa ku dhahay ninka macnaha eedaysanaha wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yiri taliye meesha hal qof kirimiya le boqol qof aa taaltaalo macnaha wuxuu soo hadlay oo ay maaqaan wuxuu ugu dhahay meesha boqol qof aa taaltaalka dad badan ayaa yaalo hal qof kirima ah intaas oo hadal ugu dhahay intaas ugu wargi dabaniga markiiba waxaan sameeyey xabsigan furay xabsigan geliyey ninkaas kadib waa soo baxay meesha wax ka dhacayna imiday ninka banaanisiisa lagu magacaabo fargeeto xasan muuse ninkaasaan u imiday aan fiirshay waxaan arkay inuu dhintay arkay markaa arkay inuu dhintay waa soo laabay meeshii dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin taasi wax ka dhaceen aan xiray markii baariha ay imaa saliga ay yimiday waxaan ku dhahay baariha ku dhahay cadeymaha aruuri wixii meesha laga maarmaan kiiska u hodhan oo meesha cadeyn u ah aruuri meeshaasmeeshaan yaa la tigin markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu macnaha xabadihii qarashka wixii aruuriyo waxaa dhacday in uu qolka kala galay qolka ninka u deganaay markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yiraahdo macalinka markaasuu yiri taliye meesha ninkala yaalla waa u tegey waxaa arkay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aana filin sida u jiiftay xabadaa u dhaceen xataa macnaha mowsa isgedin kadib waxaa waa in aniga barosaskeeni kale iyo howleyni kale inta waajibkeena marsiinay ambalaasi aan wacnay dadkii iyo howleyni kale marsiinay cadeymihii macnaha xabadihii wixii aan aruurinay intaasaan wareysi hadda gaar aho macnaha waxaa warsaday wixii cadayn iyo qoraal ah baaraha an laakiin markii waxa ku dhahay maxaa dhacay waxaan maxkamada markii dambe oo xaaladay degtay oo kii amaalkahay hal erow keliya ugu dhaho wuri macnaha marka uu wuri buuq igu dili macnaha heese waxbay buuq laakiin wax kaloo dheeriya oo ilaah uuntay oo ii sheegay malaha dareen ahaan kafir maya caadi waa qof caadi waay sawirka xataa aan ka qaaday meesha oo maaragtay uu sawiray baara ka socday laanta baarista dambiyada CID ayaa fadhigan ku sharaxay baaristii ay sameeyeen iyo natiijada uu soo baxday maxaa ku soo baxay maxay soo baxay baarista maxaa ku soo baxay mudan ugu doomay markii aan baaray kiiskan dhammaan cadeymihii markhaatiyaashii goobtii aan tegey waxaa ii soo baxday dilka marxuuminta kale ah marxuum cabdi iyo marxuum xasan inuu geystay eedaysane salaad cabdullaahi oo haddana maxkamadda hor fadhiya gaashaanle axmed iimaan ku-xigeenka xidhiidhada guud ee ciidamada qalabka sida
ayaa maxkamada ku cusay in lagu xukumo eedaysanaha ciqaabta sharciga ah ee u qalanta waxa maxkamad maadaama maxkamada horkeenay marqaatiyal nolnol oo weliba qarkood dibanayaal ay yihiin kana badbaaday maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 180 iyo 3 oo arkay dhahay waxaan arkeenay anaga ka badbaadnay maadaama maxkamada ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyay been ay ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doonta isla saarayeen maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar banaanka laguma dilin saligoodii ay ka shaqeynayeen qolka ay hooyiga ay nasanayeen lagu dilay maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dambi muujin ah marag muujin ah marqaatiyaal ah aan horkeenay maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin uu caddaynay inay hoolka watasha ka gasho si waafaqsan 129 maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa maadaama labada dhinac ee ehelada ay joogaan laguna xukumo qodobada aan ku soo eedeenay oo ah dil toogasha maxkamadda waansanta khareenka eedaysan ayaa isna dalbaday in muwakilkiisa loo fiiriyo sifaalaha dambiga fududeeya sabab kaliftay inuu wax ku dilo oo saaxiibadii uu ku dilo maadaama markhaatiyaasha dhammaan ay caddeeyeen wax colaadaho jirta inaysan jirinin CV-giisuna ay kulli isku waafaqsan yihiin markhaatiyaasha markaanta hor la keenin nin xun oo dadka dhibaateeyay oo dhib badan inuusan ahayn dhib hore u geystan inuusan jirinin baaraana su'aal aan ka weydiinay inuusan dhib hore uusan geysan halka waxaa ka cad mid kale xilaalihii wuxuu caddeeyay eedaysanay marxuuminta dhimata Allah uu naxariisay mid ka mid inuu jiifay nin jiifo oo sii jeedo sidii u sii jeeda xabad intay ugu dhacday uga baxday waxaad garanaysaa ninkaas iyo ninkan waxna inaysan isku qabsan colaadina ka dhexaynin ninka kalena qol kale u tagtay wax kaloo aan ku sheega maaha ma jiraane idaa qadal amra camiyal basar we nimankan askarta dhimata Allah uu naxariistay ehelkeena sawir iimaan kale saqarankii ka dhinteen oo ninka saaxiibkoodna Allah ku sababay inay toodi uu dhammaatay asaga uu lagu sababay mooyaane sabab kale aan sheegi karnaa majo waayo wax bini aadam oo qof lagu dilo oo sabab kalifta carag keenta colaad keenta ciifa ma la garan karo xafiis xilaalintu ma sheegin waxay sheegeen wax qof bini aadam lagu dili kara maaha qaliya un kaliya waxaa jirta ah idaa araada Allah infaada amrihi salaba cala ahli alquluu uquluhum salaba cala ahli alquluu uquluhum haddii ilaahay uu amar inuu fuliyo rabo cidda caqliga u saaxiibka ahayd waa caqliga ka qaadaa ficilka fusha markaas qofkii ficilka markuu fuliyo ilaahay radda Allah uquluhum markaas caqliga qofku u soo celiya wax kale maaha amar baa socday nimankaana toodi dhamaatay asaga lagu sababay sabab uu haddii u dilo haddii la weydiin maxaa u dishay haddii la weydiin kama uu jawaabi karo waxa Alla sheegayna wax qof lagu dilo ma ahan waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa maadaama aan ninkan dhibla uusahayn dhibtaanu dhib dhacdo ay tahay dabcan dadka ehelka ahna uun kolley uun wada hadli doonaan waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa asalna horta qodobka 30 intaan codsi gelin soo qodobka 326 meesha kuma jirtaba cid iyo 27 iyo 32 saddexda qodob meesha kuma jirtaba laana cid uu argagax geliyo dhacdadan uu dhacday mooyaane bulsho uu dhibaateynayo oo amni dar uu ku sameynayo ma isan jirinin taas aan uga jawaabaynaa in marka uu maxkamaddu u aqoonsatay qadar dhacday inay tahay dhib kale isan jirinin qadaha inuu dadkan intaan meesha ka idmaneed culaad iyo dhibaato iyo ciifo midna isan jirinin iyo aana iyo dad wax su qabsada iyo dad murma iyo midna ma jirin nin hurdayu la murmay waaba jiife waxaad garanaysaa ninka hurda waaba hurdaaba nin hurdo waxbada ku dhacay xabada ninka un fakaday wey say u fakadeen sababta kaga fakadeen wax la garan kara ma ahan waxaan maxaa qadaa maadaama CV-giisa hor uusan rekordkiisa wax dambi oo hor u geystay ugu jirin talibuna caddeeyay inuu sa dhaqan xumo iyo midna uusan lahayn markhaatiyaashii la noolaanay caddeeyeen inuu qodobka 42 ay u fiirisay maxkamaddu waa maasanta
ما أنت دم ده اللي جيسنا قرينا هدلاي وحا هدلاي كي حاك عقب بحيد ضد السعودي لو ده سعال صدق والله وح عقب بحيد أنا قفل بابي وحي معناها نيدي ذا كجرا شكتها عقب بحيد أنا نين حسن لي رهاس كل عني مركز كل عني واس أفجارني سي غرقي سود يارسنا أنا غرقي قاد يارسدي قرية دلة سود يارسنا بالكان واتغنى نكان كلاتو معلن كانوا وسوبودي قرقا كو قبت جيفاله جيفو مركا دهي مر لبا سو سو كعايا ارك ساسي هذه هوش كو دادي قدومي لبد قفود حكينا مركا كمد داس كو دعدين كان كلام حكينا ما حان دهي متقنا وا جيفنا دا قدومي سمي عدانا لا قدومي يا هك بدلي كرتا ادي ما ساس دهايو ee haddana halka bedeli kartaa waxa ka bedeli karo waa ku tusa sheeka askareed oo adey oo dad oo wixii waa wax dhici raba waa quriyay moqta saaso ku bilaawt ma kan kooda isku dhacdeen moqta kan kale yar kale ay qabo maaga anoo ay qabo maaga aha nikaan waa dhitaa mugaasa dhaawac waa amal mugo anay ay qabo maaga aha asigana saaso marka ay ku gaara marka xabadaha inta la eeg yaa ku jawaabayd inta beela waxa xabadaha dhan bo toban baa la tumaa waxna dadka dhagayooday la tahay maahan aha qasan daa hada qoriga lagu dhiibay faaruq ayaga ka dhigay aha marka meega xambaad ma la dacday adiga xambaadahaas dii la qiyaaso 13 meelahaas la waaday 13 xambaadno way badiyihiin laakiin dadka waxa ka dhigay wax la qasan dabeelo wax waaweyn ka dhigay wax badan meesha laga sheegay dooda sababay maxaa sababa dood diina asal ahaan maxaa saf ku is dood ina doodas toban dhorka xabad loo riday maxaa sababay ana ninkaasina isku dhacan oo asina qoray waastay oo qorogiisa oo isku difaaca ninkayga isku difaaca maxaa maxkamaddu ku codsanay maxkamaddu in xurmiyadeysa oo maxkamaddaasna cadaalad u fidiso garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo wada tashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn Salaad Cabdullaahi Faarax Fargeeto ku xukumay diil toogashada sidoo warbaahinta u sheegay gaashaanka sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdi Faxaq Yar warbaahinta qaranka Muqdisho.